shaqo. Subax iyo galab waa u shaqo. Baahida nolosha oo dhamaan Hussein Hassan Ibrahim oo naafa ah kuma ay dabrin guriga. Waxa Hussein ku shaqeystaa mooto bajaaj si naftiisa wax ugu taro. Waa bilowga hirgelinta hamiga uu nolosha kale yahay. Hussein waa nin horta oo naafa ah oo lihaadkiisa dhamaystiran lug ka go'an. Laakiin alxamdulillah oo isku kalsoon oo inaan noloshiisa maareyn karo macnaha maanta ku kalsoon ayaa u sheegay inuu Hussein yahay. Waa bilowga sheekada. Hussein Hassan waa wiil naafa ah oo ku shaqeysa bajaaj. Hussein wuxuu ku qanacsan inuu shaqeysto isagoo naafa ah. Naafanimadu kama yeelin inuu gurigiisa joogo, bal Hussein oo ku shaqeysanaya mootada aan raaco si magaalada u sii marsiyo. Hussein wadi. Dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya in la xasuusiyo Hussein waa damqashii xanuun, balse si dad badan u ogaadaan raadadka dhibkii la soo maray, waa muhiim in Hussein ka sheekeeyo qisadiisa si cashir looga barto. Dhibaatada waddanka ay jirtay ay saameysay, caqabada ay gaartay, xadid ay go'ay la tiray. Adii xadidkii daraaddeeda ballugteeda aa ku waayay, alxamdulillah, waa waxa qoran baa ahayna. Anagoo lihaadkayga kaamil ah oo shaqaysanayn waa soo arkay. Anagoo lihaadkii kale muuqan yahay shaqaysanaya hadda maanta waa goob jooga, waa jooga. Alxamdulillah, taasna maxamed Ilaahay baa iska leh. Mooto bajaajtu mararka qaar bacaad ayay ka gashaa. Waa mid ka mid a culaysyada uu dareemo. Dadka qaarna inay raacaan mooto nin naafihi wado qatar ayay u arkaan. Waana caqabadaha uu Hussein dareemo marka uu shaqadiisa ku guda jiro. Wallaahi dadka caqabadooda waa isleyn, laakiin an badan dad wanaagsan u badan yihiin. Dad xuno oo iska jiraan oo meelaha marmar aday daba oo bacaadka ah. Ana aan marka hore u sheegnay dhulkaas hadda bacaad ah meelahaas magal gar bacaad mala inay yiraahdaan. Meesha marka la taan dhul bacaad ah oo bacaadkan isku ma fiicnin oo bacaad kala baxa karamay. Marka intaas ba hoogaa ulaas annaga weey inta kala dadka waa iska wanaagsan. Dad oo markii arkaan oo nin naafay oo mootada arkaan iyagana shakiyaan oo dhahaan ninkan mootada ma xakamayn karee hoogaa. Ulaas jira nin hamniis dhamaystirnayn waa dhahaa oo gadaal iga cararo oo shakiyaan waa jiraan. Dad dhiirigeliyo ay soo raacaan waa jiraan, maasha Allah. Samatar Maxamed waa mid ka mid a wadayaasha bajaajta. Wax uu sheegay inay muhiim tahay iscaawinta iyo in la gargaaro dadka naafada ah ee ku shaqeysta mooto bajaajta. Maadaama uu qof naafaha uu yahay oo haddana uu asiga garaystay inuu macnaha oo mooto bajaajka uu ku shaqeeyo, aad iyo aad aan anaga u raacsanahay haddaanaan bajaajleyda Soomaaliya. Wallaahi caawinta mararka qaar oo kale markay mootada ka hadlaysantoo kale iyo markuu bacaadka galo kale ilaan qof macnaha wax qabsan kara keligiis maan markay lugta ma jirto kale aad iyo aad aan ugu caawinaa. Wax walibana macnaha inaan garabka siisana diyaaraya unana. Waayo waa wiil qof walaalkeena oo garaysta sigo macnaha naafaha inuu shaqeysto. Dadka naafadihi markaan waxay ku saf noqonayaan kuwa lixaad kale iyagoo lagu dhiirigelinayo inay shaqeystaan, noloshana ay ku leeyihiin door muhiim ah oo wax soo saar. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.